مامور خلا میشا فردیدا لکن انتی آن آنگو گرات سدی انتی آن آنگو گرات سدی وحا آن کو هانا قادی بود برکن لکن وحا آن نصیب یشی این آن گرات که کو دبا گلو انی گم حیگو ری کنی سگال بقولی لحدن کی ilaa intii uu siyaad baray qabsaday allah yarxam ee labadii dowladoodu ka horreeyay sida la wada ogsoon yahay waxay ahaayeen laba dowladood oo noqday dhishii gumaysiga ciddii doonaysay inay xujeeyso diyaar baan ahay dowladdii siyaad baray waxay ahayd dowlad dib jadeed ee sidaba wadata laakiin soomaalidu waxay ku xun tahay haddaad kun sano xambaarsanaatood maalin adigu xambaaraya uu kaa dhaco tiun bay xasuusan yihiin kadib waxaan isiri maanta maadaama oo la kala tegay dadkuna ay saddex qayboodu noqdeen qayb iyagu dowladnimadii soomaaliyeed iyo nidaamkii dhisnaa joogtay laakiin rafaadku ku xoog batay inay xagaajiyaan jeclaan wax meel wax ka bilaabaan aan jirin iyo qayb inta iyagu dowladdii naga dumiyeen waqti xaadirkana u xusul duubaaye intay gobolo nagu ootaan inay shilimo ay noogu hor joogsadaan ay caadifad nagu beeraan aad baa umaadsantahay waa usoo laaban doonaa haduu ilaahay idmo qaybaha labaad iyo kooxaan anigu ka mid ahay oo intay waddanka burburkiisii ku dhasheen qaarkoodna wax rabaan qaarkoodna aanay waxba rabin oo jahawareeray in badanna aan raadin ugu jiray inaan anigu helo calan soomaaliyadoon karaamiyo sharaf ku noolaado laakiin waan ka xumaa nasiibkayga maan helin taas